سيزار حلوة مجتمعين تتبع أمها في كل مكان وحين أبدا لا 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 تخشى شيئا لا لا حول الماما دوما دوما آمنين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا دين سلامي ولا لهي جمل والبا الدنيا كجوكتان إن وحن هالكي كسي وذي دونا بوجي لو ما قاعد دري 4000 essential English words أيان هالكي كسي وذي دونا بوجي سكو وذا أيان مركز سكو جد جيرني وحن قبل الله بدونا ما أنت عتب كمركز اللي حات بيج كصدني يسديدات إن عتب ولي بوح أوكا كوبيا إري أهان مركي عندنا لباتن إري لواتن اري او كامل ايام كو بران دونا مانتا عتب كينان لواتن كاس اري مركاسي وحا انو راع تسالوين اي قيحتا ايا انو راع ان بوغ جبي اهانتس بوغان كوات 4000 essential English كا وح اوكا كوبيني هاي صدن عتب ايوكا كوبيني هاي صدن كاس عتب الله سبحانه وتعالى وحان كرجين ايا انا وضان دميسانو سي مركاسي بش بش اي برواق ايام كو وضان دميسانو een ilaahay haddo idma aniga kama daali doono lixda buug intaan ka akhri oo aan dhameey kama daali doona inaan idin soo duwaa idin faa'ideeyo idinkan waxaan idin ka codsanayaa markaasii inaa igala qayb qaadataan saan ku wada dhameey lahayn lixdan buug maaha wax lacag aniga idin kaga sameynayo oo markaasii lacag aan ka sameeyno akhrinta buugani maaha inaan lacag kugu xujina inaan ka qaata alla subhanahu wa ta'ala dartiis ayaan kula faa'ideysanuna si wanaagsan aan iskula socono haddii aad ku soo kordhinayso beejkan aad jeceshahay inaan horumar iyo markaasi aan horay u socotiina beejkani waad igula soo biiri kartaa tal iyo tusaale waan ka dhigaysanaa waa macalin cabdullaahi ibraahim maxamed ee jooga gobolkii hiiraan magaalada beledweyne dalka soomaaliya haddii aan sii guda goolnaa markaasi ereyada maanta ereyga noogu horeeya waxa uu yahay waa advantage advantage waa faa'iido advantage waa faa'iido in qeexitaankiisa aan fiirin waxa leeyahay advantage faa'iidada is something waa wax that helps you ay ku caawiya tusaalaha fiiri being tall inaad dheerata is an advantage waa faa'iido goorme ay faa'iido tahay to a basketball player haddii aad tahay marka ciyaaryahan basketballka in waa yahay erag labaad cause erag labaad waa cause waxa leeyahay marka si qeexitaanka aan fiirino to cause inu sababa is to make sabab wa yani cause wax sababid wa and to cause inu macnaha sababitaankaasi asibitaankaasi is to make something wa in laga dhiga shay happen inu dhaca markaasi and wa yahay tusaalaha waxa leeyahay the cold weather cimilada qabow caused waxay ku sababtay her iyo to get sick inay xanuunsataa Joyce waxa way waa doorasho A joy is definition ka wuxuu leeyahay joy is doorashadu is the act wa wax qabad or ama possibility mise markaasi macquul galka of picking something aad wax la soo bixisaa markaasi tusaalaha waxa leeyahay I had my joys waxaan lahaa markaasi doorasho of 5 doors to open inaan fura shan albaabadood ereyga ku xiga waa community waa bulsho A community bulshada is a group of people waa koox dad ah who live together markaasi si wada jir ah u nool. Tusaalaha the kids from my community caruurta gudigeena usual badana play together way wada ciyaaraan. Haye ereygan xiga waxa waa markaasi waa did to be did markaasi inaa did waa dhimasho waa to be did inaa dhimata is وحاليا مركاسي to not be alive ماها إناد إن نوشاهي ماها إن إريغاني وحا جروس لابا إري كلا أولو قلدا أيا جرو إريغاني أو مركاسي إن ديد كأه كو إي إري كلا وحا جري سيغن لو قلدا أو أه دايت إي إري كلا سدحا لو قلدا أيا جرو ديث ليرا سدحا داس إري إنت بدنا والسكو قلدا لكن سوا يكل دوينهين macnuhu way kala gedsin deed hadii li yiraahdo waa dhimasho waa adjective waa sifo waaye waxaa leeyahay marka ereygaani waxaad u isticmaali kartaa inaad ku sheegto wax aan nolol
لهين وح النول لهين إن الشكتة مس مرحلة النول كجرين إن الكشكتة أي أرجع واستعمال كرتة أو بساعد أهان وحو كسهر جيدا life نول أيو كسهر جيدا أرجع مركل اللي أسيجانة diet أكو سهرتي دنتي ها أرجع وح اللي أسيجا مركسي وverb وفعل فعل كاسو إسيجانة كسهر جيدا born دلشو dalasho iyo dhimasho soomaaha diet ayaa ka soo horjeeda ee diet kama soo horjeeda ereyga saddexaad wuxuu yahay waa death death waa geeri laakiin isiga waxa waa noun waa magac waa fikrada aad ka haysata sheyga marxaladda uu ku sugan yahay marxaladda uu ku sugan yahay ma shey nool ba mis waa shey dhintay ayaad u isticmaali kartaa jidho kale aan halkaas hadaan ugu sii gudubno waxa laga yaabaa inaad iga cilmi badan tihiin laakiin waa isxasuusin oo keliya hadii aan ka gudubo distance waa marka diet aan ku gudub jirnay to be diet inaad dhimata is to not be alive waa inaadan markaasi aadan nooleen walaa marka waxa la leeyahay a diet person qofka dhintay is usually badanaaba buried waxa la leeyahay markaasi waa lagu aasaa in the ground dhulka ayaa lagu aasaa distance waa masafa the distance masafa between u dhaxeysa two things laba shay is waxay noqonaysaa how far inta markaas dhirir is between u dhaxeysa dam labadaasi markaas in shay su'aalaha the distance between masafaha u dhaxeeyda earth dhulka and the moon iyo markaas dayaxa dayaxa iyo dhulka waxa la leeyahay masafaha u dhaxeeya is wuxuu yahay 384,400 kilometers 384,400 kilometer ayaa u dhaxeysa ayaa leeyahay markaas dhulka iyo markaas dayaxa erayga xiga waa escape baxsasho to escape ina baxsta is to run away waa inaad ka orodda is to run away waa inaad ka orodda from something bad waxun waa inaad ka orodda the butterfly balambalista could not escape kama baxsan karto from the cage cage waxa waa markaasi waa xiro ama dabool wax lagu xiro way ayaa cage li leeyahay inta badana waxa isticmaala caruurta yaryar ayaa isticmaalo cage kaasi si ugu qabtaan shimbiraha shimbiraha ayaa dabin looga dhiga sida buff oo kale iyo waxyaabaha si inay xirig lagu xiro ayaa waxa lagu sameeyaa cage ahaan loo isticmaalo lagu qabta waya face waa wajhis waa face mesan wajh ugu majirta ee wajhis ay ugu jirta if you face a problem hadii aad caqabad wajahda you deal with it wala gorgortumiso caqabadaas waa la macmiltumisa my sister abayidi and I yanagu anigu ba have to found a better way wa inaan helna wada markaasi fiican mise wada ka fiican to face and ku wajahayno our differences caqabadaheena caqabadaan hortaagan aan iyadu wakal raay u doganahay markaas caqabadaheena san ku jihi lahayn waa inaan helna and follow ra'is way to follow in aad raacda minus waxa la jeed to go behind waa inaad aad da markaas mis aad gadal socota someone qof or someone qof aad gadal socota go aad na aad where halka they go u socdo qofkaas adiga aad dab socota the little boy wilki yara Floyd wuxuu raacay his mother hooyadiis ayuu raacay home guriga ayuu raacay fright wa argagax fright wa argagaxis fright argagaxaga is the feeling when a dreamt of being scared absina dreamta tusaalaha she was filled with a fright way absatay absay ka buuxday and beejka waxaan u gudbeyna beejka 39aad ereyga wuxuu noqdoona ghost ghost and waxa way markaas reer aqraad a ghost reer aqraadka is a spirit spirit wa ruuxda of the dead person qof dhintay many people dad badan and afraid waxay ka baqaan of ghosts reer aqraadka ay ka baqaan ereyga xiga individual shakhsi wa an individual shakhsi is a one person wa hal qof wa aan cid kale aan ku xirnin only one individual hal qof oo kaliya mise shakhsi ayaa could win waxa ku guuleysan oo kaliya oo ku guuleysan kara the bicycle race tartanka markaasi baaskiilada halkaas qof ayaa ku guuleysan kara bit waxa way xayawaanada la xanaaneeyo ayaa bit loo yaqaan waxa la amras a bit xayawaanada la xanaaneeyo is an animal wa xayawaan dad kaaso lives kunol with people dadka la nool wa tusaale waxa leeyahay
out of all my beasts, dhammaan xayawaanada aan xanaaneeyo oo idil, ayuu yiri. The dog eyga is my favorite, ayuu yiri, eyga ayaan ugu jeclahay. Alla subxaana wa tacaala kama engelina, annaga halkaasi dog waxaan ku bedelanaynaa camel ayuu ku bedelanaynaa. Marka waxaan leenahay out of all my beasts, dhammaan xayawaanada la xanaaneeyo, the camel, geelka ayaan, is my favorite, ayaan jeclahay. Yacni su-aalaha geelka aan usoo qaatay inta badanaa astaantana lagu yaqaano inaan dhaqano haddaanu nahay dalka soo reer dadka Soomaaliyeed, waa astaana lagu yaqaano dhaqashada geela. Ereyga xiga waa reach, waa garis, to reach, inaad gaartaa. Garis means waxaa la jeedaa to arrive at a place, inaad markaasi tagtaa goobtii. I was happy, waan ku faraxay to finally, ugu dambeyn, to reach, inaan gaara, my destination, bar dhammaadkii safarkayga inaan gaara, waan ku faraxsanaa. Destination waa dhammaadka safarka. Tusaale, haddii aad baladweyne ka baxdo aad u socotaa Muqdisho, Muqdisho maxay noqonaysaa destination? Bar dhammaadka safarkaaga ayay noqonaysaa. Return waa dib u soo noqosho. Haddaad shalay ka baxday baladweyne xamar aad tagto, destination aad sameyso iyo bartilmaameedkaaga uu safarka ahaa, haddana maxaa sameynaysaa? Return homelandkaaga inaad soo noqoto. Return soo noqosho waa, to return inaad soo noqoto is to go back, waa inaad dib ugu soo noqoto. To Belize gob, I was happy, waan ku faraxay. To return, inaan kusoo noqdo home, guriga. To my mom, hooyaday gurigeeda, inaan kusoo noqdo, waan ku faraxay. After school, dugsiga kadib. Survive waa badbaado. To survive, inaad badbaado, is to stay alive, waa inaad sii noolaata. Haye, haddana meeshaani mashaqo kale aan hortaalo. Wuxuu leeyahay my dog, ayuu isticmaalay. Anagana weli waxaan isticmaalaynaa my camel, ayaan isticmaalaynaa camel, ayaan isticmaalaynaa my camel. Markaasi geelkayga survived, wuxuu badbaadiyay, heer ayuu badbaadiyay. Fail into the water, inay biyaha ku dhacdaa. Upset waa caro. To be upset, inaad carootaa, is to be unhappy, waa inaadan faraxsanayn about something, shay inaadan ku faraxsanayn ayaa upset liyiraahdaa. Tusaalaha, she was upset, way xanaaqsanayd. Because maxaa yeele, she broke her toy, waxaa laga jabiyey caruusadeedii. Toy waa caruusad, mis bombal saa u naqaano. Voice waa cod. A voice, codka, is a sound, waa jabaq, a person, oo qof oo sameeya. Makes oo sameeya, when, markii they talk, ay hadlaan, or thin, mise heesaan markaasi. And weather waa cimilo. The weather, cimilada, is a condition, waa marxalada of the air, ay hawada nagu hareereysan. Waxay noqon kartaa, ayaa la leeyahay cimilada, hot, kuleyl ay noqon kartaa, rainy, roobeed ay noqon kartaa, windy, dabeyled ay noqotaa, et cetera, iyo wixii lamid ah. The weather, cimilada, can be, waa kana haddaan nalalo kala saaro, can be, waxay noqon kartaa sunny, qoraxeed, ay rainy, roobeed, or cold, mis qaboobeed. Wise, aqli badan. To be wise, inaan noqotaa qof aqli badan, is to use, waa inaad isticmaasha experience, khibrad, and intelligence, iyo maskax, to make, aad ka dhigayso good choice, doorasho wanaagsan. Many people, dad badana, believe, waxay aaminsan yihiin that owls, gumeyska, are very wise animal, inuu yahay xayawaan aqli badan. Beejka waxaan saas ugu gudubnay markaasi 39aad. Waxaan u gudbeynaa beejka 40aad. Beejka 40aad, ardayahay waxaa nooga horeeyay exercise su'aalo. Su'aalahaas ardayga ayaa la rabaa inuu soo xaliyo. Sababta uu soo xalinayo waxa waaye, waxaa lagu ogaanayaa heerka fahamkiisa erayada. Erayada haddii aad soo fahantaana, waad markaas waa ka shaqayn kartaa su'aalahan. Haddaadan fahminna, yacni taas waxay u dhigantaa inaadan ka shaqayn karin. Beedka si lamid ah 41aad, waxaa ku xardhan weli exercise ayaa ku xardhan, weli ardayga ayaa laga rabaa inuu soo xaliya. Beejka 42aad aan u gudubno waa sheekadii uu watay erayada 20-ka erey nala soo baray oo sheeko lagu lifaaqay, ayaan halkan ku bar doonaa ilaa hadoodmaa. Sheekada waxaa la leeyahay wixii ku saabsan tahay oo ciwaan looga dhigayba the friendly ghost, saaxiibtinimadii. Markaasi ghosti, saaxiibtinimadii ghosti ayaa la leeyahay markaasi. Ghost waa reer aqraad. Waaya, sheekadan bilowna markaasi waxaa leeyahay a nice woman, gabar markaasi, mise qof markaasi dumar ah oo wanaagsanid, lifeed ayaa waxay ku nooleedba by large river, webi ballaadhan ayay ku nooleed. She iyadu loved, waxay jecleed jaldareen, caruurta waa ay jecleed.
she wanted waxay rabtay to help inay caawisa them arurtas inay caawisa ay markaas rabtay in any way hab walba caawinaad u doonayaan inay u caawisa ay iska jecleedo oo ay rabtay. She loved waxay jecleed si lamid ah her community bulshada ay ku dhex nooleedna waa ay jecleed and everyone qof walibana in the community ee bulshada kamid ah iyaguna loved way jeclaayeen her iyadu way jeclaayeen. She lived waxay nooleed a very long time muddo dheer ayay nooleed and became waxayna noqotay a very wise qof caqli badan ayay noqotay. When she died markii ay dhimatay she became waxay noqotay a ghosty where aakhiraad ayay noqotay. She was died waxaa leeyahay markaas way dhimatay but laakiin every night habeen waliba she returned waxay ku soo noqon jirtay to the hair community bulshadeeda ayay ku soo noqon jirtay. Waa wax aan sax ahayn qofka marka uu dhinto inuusan soo noolaan karin. Allah subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay laakiinse dadkan waxay aaminsan yihiin sidaas ay aaminsan yihiin laakiin anagana mala aaminsanin. Haddii aan kasii socono she wanted waxay rabtay to help inay caawisa jaldaren caruurta and not to cause anything ku sababin dam iyaga fried argaga ayada waxay jecleed inay caawiso caruurtaasi caruurtaas misna ay ka argagixinna way rabtay oo but laakiin she had a scary voice laakiinse waxa ay lahayd cod markaasi naxdin leh oo cabsi leh ayay lahayd. Children caruurta were afraid way ka biqi jiran of her iyadu but laakiin the ghost or aqraadku was a good one mid fiican ayuu ahaa. She only scared them iyadu waxay igu cabsisiin jirtay oo keliya to help them inay caawiso. One night habeen some children caruur ayaa an a dog iyo a were playing ayaa waxaa ku ciyaaray by a river webi habeennimo ayaa waxay tiri and some children ha caruur ayaan dhahne one night waa saxanay wa habeen some children caruur ayaa an a dog iyo a were playing waxay ku ciyaarayeen habeennimo waxay ku ciyaarayeen by a river webigay ku ciyaarayeen waaba goobtay degniidba. They were having fun waxay markaasi qaadanayeen fun waqti fiican ayay qaadanayeen with waxay la qaadanayeen their bit xayawaanka ay xanaaneeyeen oo jecel yihiin ayay leeyahay asoo qaadanay but laakiin they were far from home guriga way ka fogaayeen. Then intaas kadib the weather cimiladii became waxay noqotay bad way xumaatay. It rained roob ayaa da'ay and rained roob ayaa sii da'ay roobkii ayaa laba jibaaran. The river webigi was rising usubux samaya it was very dark habeenkii wuxuu noqday mugdi it habeenkii uu noqonaysa yacni. The children caruurta knew waxay ogaadeenba they were lost inay lumeen ay ogaadeen. They needed waxay u baahdeen to go inay aadaan north inay aadaan ay waqooyi inay aadaan bay rabeen but laakiin they did not know maynan garanayni with direction jihada it ay tahay markaasi waqooyi. When the moon markii dayaxii came out uu soo baxay they saw waxay arkeen a ghost reer aakhiraad by the river webigii ku arkeen. The ghost reer aakhiraadkii said wuxuu ku yiri go away socda. The children caruurtii felt waxay dareemay great fright argagax weyn ayay dareemay. They knew it waxay ogaayeen was a ghost inuu sheegan yahay qofkaani socda dhaa inuu yahay ghost reer aakhiraad. Then kadib the ghost reer aakhiraadkii moved closer wuu usoo dhawaaday caruurta ay usoo dhawaaday. She yelled again waxay ku qeyqeylisay mar kale haddana go away socda. Daljilda caruurti bikim waxay noqdeen very upset kuwa aad u xanaaqa. Some of them qaar iyaga kamid ahaa caruurtii bigan waxay bilaabeen to cry inay ooyaan. The children caruurti knew waxay ogaadeen they had a choice inay doorasho ay u furan tahay doorashadaasoo ah they could escape inay baxsadaan or ama they could stay mis inay joogaan and face misna wajahaan this scary individual in the dark qofkaani cabsida leh inay ku wajahaan mugdiga
labadaasi mid inay kala doortaan ayaa soo wajahday. Dajjal dareen caruurtii Wrang waxay ordeen long distance masaafo ayay ordeen the ghost reer akhraadkiina flow with them u soo raacay all the way intay soo socdeen oo dhan isagana uu soo raacay. Finally ugu dambeyntii dajjaldareen caruurtii Rachel waxay yimaadeen oo gaareen home gurigii. The ghosty her akhraadkin was very happy wuu farxay markaa maadaama caruurtii lunsanaad ay gurigooda u yimaadeen wuu farxay. Soon durbadiiba the river wabigii rise higher and higher wuxuu noqdayba mid si buuxsa musiibuuxsa maadaama ay roob u da-ayo. It was very dangerous wuxuu noqday mid aad u halis ah. The ghosty reer akhraadkii had helped wuxuu aabiyey dajjalda caruurta survive inay badbaadaan. She had saved them waxay markaasi ka badbaadisay from the rising water biyahan sii kordhaya ayay ka badbaadisay. She also used iyadoo sidoo kale waxay isticmaashay her power awooddeeda to lead ay ugu hogaamisay dam iyagu home guriga. Sometimes mararka qaar meeting inaa la kulanta a ghosty reer akhraad has advantage waxay leedahay faa'iidooyin. Ghosty reer akhraadka can save wuxuu badbaadin karaa your life noloshaada ayuu badbaadin karaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa nolol badbaadiyo. Halkaas waxaan ku soo ekeynaynaa markaasi cashirkeenii cutubkii lixaad ayaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Bejka 43aad waxaa markaasi noogu xusan su-aalo. Su-aalahaas waxaa la rabaa ardayga inuu xaliyo si loo ogaado heerka fahamkiisa ee cashirka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.